الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أرددي فاصلك فنفور وحن إذن ليها رمضان الكريم وحن يرجاني دمانتين إن أدعف ما تبطان إن شاء الله. عن قد جرنا طبنكي دحاء بشبركة سنة رمضان وطبنكي دم دافكا لا حن رجاني إنه دم بيجان ودن إنه ضعفه عذر رضي يحنون هذا سعدان إنه إلهي نموتيه. انت كدب waxaan rabaa inaan ka hadlo 10 ku saabsan chapterka 8aad ee maadada physics-ka ee fasalka form 4 modern physics waa physics-ka dambe ee casriga wuxuu ka hadlayaa oo xooga saarayaa electromagnetic waves sida hadda shaashada idinka muuqata. waxaan markii waveska chapterka labaad waves la joogay waxaan ka soo hadalnay waveska waxa uu kala baxaa baan dhahnay laba shay. labada uu kala baxaa waxa la kala yiraahdaa electromagnetic waves iyo mechanical waves. waxa ayaan daraha inaad isku qaladaan socodka waveka iyo waveka meeqa uu kala baxaa isma lahan iska ilaali. waveka wuxuu kala baxaa electromagnetic waves iyo mechanical waves. socodkiisana wuxuu kala baxaa longitudinal waves iyo maxaa la dhahayay laba uu kala baxaa waxay kala ahayeen longitudinal waves transverse waves. labadaas ayuu kala baxaa baan soo dhahnay. marka hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno waveska guud ahaan meeqa loo qaybiyaa labo mechanical iyo electromagnetic ayaan rabaa inaan ka hadlo. mechanical xagga looga soo hadlay waan ka soo hadalnay. electromagnetic waves baan rabnaa inaan ka hadalno. okay aan sii gudo galna marka chapterka 8aad wuxuu ka hadlayaa electromagnetic waves. electromagnetic spectrum maxaa la yiraahdaa jeegaan jeegaanta birlabdanabeed. the properties astaamaha common ay wadaagaan to all types dhammaan noocyada of electromagnetic waves hirarka birlabdanabeedka. electromagnetic waves hirarka birlabdanabeedka ah dhammaan waxa ay wadaagaan عفوا هالمر waxaan leenahay the properties astaamaha common ay wadaagaan to all types dhammaan noocyada of electromagnetic waves hirarka birlabdanabeedka include waxay isugu jiraan waxaa ka mid ah astaanta koobaad they consist waxay wadaagaan of varying electric and magnetic fields bad koronto iyo bad birlabdanabeed oo kala duwan. waxay wadaagaan they consist of waxay ka kooban yihiin electric and magnetic field waa bad birlabdanabeed iyo bad koronto oo kala duwan which are kuwaasoo perpendicular to each other midba midda kale ay ku qotanto way isku qotamaan. they travel waxay ku socdaan at the speed xawaaro of light ee ilees oo ah 3 times 10 to the power of 8 meter per second in vacuum markay marayaan meel maran. waa ka sidaan midaan speedkan waxa qaas u ah shayga markuu ku gudbaayo meel maran. مثلا labada markaan soo kala hadlayna dib xasuustiina u celiya. waxaan soo dhahnay mechanical waveska requires medium wuxuu baahan yahay si uu u baaho mechanical waveska. laakiin electromagnetic waveska uma baahna wax xala dhahay medium ah si uu u baaho. waxaan dhahnay electromagnetic waves do not require medium to propagate. uma baahna wax medium si uu u baaho uma baahna. mechanical wuxuu baahan yahay medium. saadarteeda electromagnetic wavesku isagu wuxuu ku gudbi karaa meel maran uu gudbi hawadan caadiga ah. xawaarahaas muxuu yahay marka xawaarahaas waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. xawaarahan ayuu ku gudbaa waa markuu maraa speed of light waa speed of light in vacuum waa meel maran waa. hadaba in medium ma ahan. in medium waxa kamid ah glass, waxa kamid ah water, waxa kamid ah ice. waxyaabaha fara badan aan soo arki jirnay ayaa in medium ka. medium waa shay meel ku gudbo meel markuu ka gudbaa waxa la yiraahdaa meel inuu dhaxmaro. in vacuum markuu yahay marka
وحواريس وكونستانت اسمه بدلاي in medium كي waa isba bedeli karaa laakiin vacuum meel maran markuu hawada in air markuu yahay waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. They are transverse waves iyagu waa hirar ligan hadana waa motion ka iska ilaali marka transverse waves maxaa waay waa hirar ligan way isku qotamaan transverse maxaa shay markuu isku qotamo way ligan yihiin hore waxaan soo qaadanay marka hadda kani waa motion ka dhaqaaqa sida wave ku dhaqaaqa waay wave ka laba nooc buu dhaqaaqa baan ahay transverse waves kan hadda aan dul taaganahay iyo longitudinal waves ka longitudinal waves ka si parallel buu u socdaa si siman uu garab socda buu gudbaa jabtirka labaad macluumaadkiisa si fiican loo akhriyo transverse waves kana wuu ligan yahay isagu si perpendicular isagoo isku qotoma buu gudbaa sawir yar ayaan soo raadin doonaa isaga qaabka u shaqeeya they are not affected qodobka saddexaad uu ka hadlayo waxa waaye they are not affected by electric and magnetic field iyagu ma saameeyaan danab iyo birlab ma saameeyaan bad birlab iyo bad danab labadaba ma saameeyaan sababtu waxay tahay carry no charge iyaga wax danab ah ma baqaadaan wax danab ma sidaan shay markuu danab sido ayuu danab kala saameyn karaa iyaga wax danab ma qaadaan waa shay iska caadi ah saadarteeda labadaba ma saameeyaan they undergo waxay hoos tagaan qodobka shanaad they undergo iyaga waxay hoos tagaan reflection polarization and diffraction afartaas oo hoos tagaan properties ka waa astaamaha waxay hoos tagaan reflection noqodka refraction qalloocsanka polarization jihaynta and iyo diffraction gadaalbaaha afartaas buu hoos tagaa astaamaha lixaad ee wadaagaan waxa waaye they travel in waxay u socdaan straight line si toos ah leen toosan ay ku socdaan ayaga they transfer waxay ku gudbaan they transfer energy tamar qaacidada lagu helana waxay tahay E oo loo soo gaabiyay electromagnetic waves energy or energy of electromagnetic waves waxa lagu helaa xarafka H xarafkan H waxa la yiraahdaa Planck's constant H maxaa loo soo gaabiyay waxa la yiraahdaa xarafkan H Planck nin Planck la yiraahdo waa constant oo ma doorsooma uu sameeyay ayaa waxa la yiraahdaa Planck's H waxa loo yaqaan Planck's constant isaga loo magac daray okay wax yar waxaan rabnaa inaan qaacido wax ka sheegno markii aan joognay mechanical waves ka waxaan dhahnay speed of light ka in medium ila mechanical medium buu ku gudbaan dhahnay in medium waxa lagu heli jiray baan dhahnay E wuxuu ku la mid yahay baan soo dhahnay electromagnetic waves ka wuxuu la mid yahay markii yani waxaan rabaa E yaadina afwan E ma rabaa inaan dhahay V yar rabaa V or speed of light speed of light waxa lagu helaa baan dhahnay waxaan soo dhahnay lambda oo lagu dhuftay frequency banaankan kala aan dhigo waxa lagu helaa baan hore soo dhahnay lambda lagu dhuftay frequency waa goorma mechanical waves shayga markuu gudbiyo meel uu ku gudbo u baahan yahay medium markuu u baahan yahay wa imma maanta electromagnetic waves ka aan joogno xarafka C aan u qaadanayna sababtoo ah C waa constant waa speed of light markuu constant yahay waa in maxaa la dhahayo markuu ku gudbayo in vacuum ama in air meel maran usan medium leh markuu gudbayo speed of light kaasi waa constant waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second okay xarafka C aan u qaadanay isagana wuxuu la mid yahay marka bas wuxuu kala duwan yahay xarafka V waa isaga qaadasho problem malahan V loo qaatay marna C loo qaatay isagana waxa lagu helaa lambda lagu dhufto frequency waa isku mid okay meeshaan aan frequency ka soo dhex saarno frequency maxaa lagu helaa frequency aan meeshaan ka soo dhex saarno okay frequency aan ku helno waxaan u baahanaa meel kasta waxaan u qaybinaa frequency maxaa diris la soo lambda maahan frequency maxaa diris la lambdahan labada dhinac u qaybi markaan labada dhinac u qaybi frequency lambdaha la jiro wuxuu la bixi doonaa lambdaha hoose sidaana frequency-heeda lambdaheeda hoose uu soo hari doonaa isaga wax la bixi malaha saa darteed waxay soo bixi doonaa frequency markaan labada dhinac frequency aan u qaybi afwan waxaan u baahanaa frequency soomaan labada dhinac maxaa u qaybinaa wixii aan u baahanahay waxa diris kala maxaa diris lambda soomaan
lambda labada dhinac u qaybaan saxsanaa lambda labada dhinac u qaybi markaad u qaybiso lambda isla baxay frequency gan kaliya soo haray marka maadaama lambda isla baxay frequency kaliya soo haray wuxuu ku la mid yahay lambda c oo maxaa loo qaybinaa c loo qaybiyay lambda ay soo baxayo c loo qaybiyay lambda okay mesh qaacidadaas ay soo baxay haye قاعدة هذا أنجوجو أنسوقاتها مركا قاعدة هذا تاجنها قاعدة هذا تاجنها محيطها قاعدة هذا تاجنها صبر محيطها إي أو بلانكيس كونستانتي إي يعني أو إنرجي إي أو إنرجي وحالوها لا وحالوها لا H وأنا هنا بلانكيس كونستانت على جوده أو لو رفتي فريكونسي ركات كا أوكي وحنسوق قاعد مركب فريكونسي كان قاعدة الوهلة واتنا فريكونسي محل وهلة أنا هنا فريكونسي وحل وهلة سي لوقي بلامدا بس كان فريكونسي كا بس أنا كنت بدشته سي لوقي بلامدا أوكي أنت وحول سي مديا H سي سوق هذا بس frequency waxaa ku bedel rabaa numberka oo frequency la mid yahay numberka oo frequency la mid yahay rabaa inaan ku bedelo okay ku bedelo ay soo wax marka c h lagu dhiftay c loo qaybiyo lambda samahan okay aan kor iska saar marka isaga qaacida waxay ay noqotay h lagu dhiftay c oo loo qaybiyay lambda waxaan ku shaqeyn doonaa marka qaacidooyinka labadan qaacido ayaan ku shaqeyn doonaa duu ilaahay yiraahdo okay labadan qaacido si fiican waa in loo xasuustaa labadan qaacido ayaan ku shaqeyn doonaa duu ilaahay yiraahdo waxaan dhahnay labadan qaacido aan ku shaqeyn doonaa mar e oo energy ah waxa lagu helaa iidan waa capital labada e waa capital ya labada e waa capital aan ka dhigto oo afwan waxba iga sii qad labadan qaacido ayaan mari doonaa duu ilaahay yiraahdo labadan qaacido si fiican u xasuuso energy mar waxa lagu helaa Planck's constant oo lagu dhiftay frequency marka la energy waxa lagu helaa Planck's constant oo loo dhiftay velocity oo loo qaybiyay maxay afwan meeshan velocity aan c ka dhigo labadaba waa isla velocity laakiin waa speed of light ka markaan waa la yaqaanaa speed of light kan markaan waa la yaqaano 3 times 10 midkan waa la yaqaanaa h tan waa la yaqaan labadooda waa constant oo hadii h lagu siiyo hadii lambda lagu siiyo iyo u baahan doontaa hadii e lagu siiyana waxa raadi doontaa lambda labadooda raadi doontaa laakiin labadan waa constant labada kor waa constant okay aan hore u sii socono marka waxaan ka hadli doonaa electromagnetic spectrum jeegaanta birlabdanabeed intaan aad arkayso ka kooban yahay wuxuu ka bilaabanayaa gamma ray x-ray afwanka gadaal uu noo qormay laakiin gamma ray uu kasoo bilowdaa sida uu kala koreeyo waa gamma ray iyo x-ray iyo yani waa kuwa waa iska yar yihiin gamma ray x-ray meeshan anaga waxaan arki karnaa visible light meesha ku qoran tahay meesha bil aadanka wax oo ka arki karo caadiga ah ultraviolet maxaa way araga uu ka sii sareeyaa waxyaabaha la arki karo aad ugu sareeyaa ultraviolet marka waxaan ka hadli doonaa gamma ray x-ray and ultraviolet visible light infrared radiation oo hore aan soo sheegnay remote-ka nalkiisa yaroo guduudka ah iyo waxyaabihii la mid ah microwaveska radio waveska waxyaabaha baan ka hadli doonaa mid baan istaagi doonaa haduu ilaahay yiraahdo waxaan ka bilaabeynaa marka gamma rays waxa la yiraahdaa falaaraha gamma rays are given off waxa soo saara by stars xidigaha and by some radioactive substance iyo walxa qaar ah oo kaafalayaal ah waxyaabo qaar kaafalayaal ah they are extremely high frequency ayagu waxay yihiin kuwa aad u sareeyo rakaadkooda frequency waves
hirarka rakaadkooda and carry waxayna qaadaan a large amount cadad badan of energy tamar fara badan way qaadaan they pass through waxay dhaxmaraan most materials maadooyinka intooda badan way dhaxmaraan oo iyagu way aad bay u adag yihiin way culus yihiin and waxayna yihiin quite difficult kuwa yara adag to stop in la joojiyo gamma ray in la celiyana way adag tahay you need waxaad u baahan tahay si aad u celiso lead ayaad u baahan tahay maadada la yiraahdo lead or amaba concrete waxaad u baahan tahay macdan in order to block them out banaanka looga celiyo si loo soo saaro labadaas u baahan tahay uses maxaa loo isticmaalaa gamma ray maxaa loo isticmaalaa radiotherapy waxaa loo isticmaalaa gudniinka shucaaca ayaa loo isticmaalaa because maxaa yeelay gamma ray ama falaaraha gamma can kill waxay dili karaan living cells unugyada nool way dili karaan they are used waxaa loo isticmaalaa to kill in lagu dilo cancer cells unugyada kansarka without having iyadoo aysan lahayn aan la gelinin yani without having to resort iyadoo aanan la gelin maxaa la galaa difficult surgery qaliin culus qofka meeshii qaliin culus lagu sameyn lahay gamma rayskaas ayaa loo isticmaalayaa si loo sameeyo qaliinka tracerisna waxaa la yiraahdaa مثلا oo kale meelaha qaliimada laga sameey karo tusaale xididada dhexdooda hadii xinjir uu isku xiro waxa loo isticmaalayaa gamma ray traceriskas waxa la yiraahdaa xididadaas oo kale meelaha xinjirada isku xiraan loo baahan yahay in operation lagu sameeyo this is kani wuxuu yahay a process waa hab by which doctors kuwaasoo dhakhaatiirta can put slightly radioactive substance ay dhigi karaan wax yar oo shay kaafala ah radioactive waxa la yiraahdaa kaafale substance wala into a patient's body qofka bukaanka jirkiisa ayaa shay yar oo kaafala ah la dhaxgelinaa then kadibna scan them uu soo sawiraa to detect si loo baaro the gamma rays falaaraha gamma and building up loona dhiso a picture sawir of what's going on waxa ka socda si uu suubiso yani gamma rayga sawir ka soo qaadaysa si loo ogaado maxay what's going on inside the patient waxa ka socda inside gudaha the patient bukaanka gudihiisa waxa ka socda si loo ogaado ayaa maxaa la dhahayay sawir ay ka soo qaad waxyaabaha loo isticmaalo waxa kamid ah medical sterilizers waxa la yiraahdaa jeermis dilaha caafimaad ahaan waa loo isticmaali karaa gamma rays falaaraha gamma kill waxay dilaan microbes ilma aragtada ayay dilaan waxyaabaha ilma aragtada ayay dilaan and I used waxaana loo isticmaalaa to sterilize si jeermiska looga dilo food cunada so that's darteeda it will keep waxay ku ilaalin kartaa fresh cuntadii fresh inay ahaato for longer in badan cunada inay fresh ahaato مثلا waxyaabahan kalluunka iyo waxyaabaha cunada caadiga loo cuno ee baakadaha gasacyada la soo geliyo waxa lagu soo shubaa wax yar oo kaafala gamma ray wax yar aad u yar aan qofka bini'aadanka dib u geysaneen cunadaasi marka waxay ahaanaysaa way sii jiraysaa marka ilaa waqti iyadoo aanan shir iyo maxaa la dhahay aysan ku dhalanin waxyaabaha ilma aragtada aysan ku dhalan wuu sii jiri karaa marka qaabkan oo cunada loogu shubayo this is known as waxa loo yaqaanaa qaabkaas irradiated food cuntada la shucaac marinaya kadib inay shirto amaba waxyaabaha ilma aragtada ay ku dhashaan ay cuntadii ka ilaalinaysaa okay maxaa kamid gamma rays are also used sidoo kale waxa loo isticmaalaa to sterilize in lagu jeermis dilo medical equipment qalabka caafimaadka equipment waxa la yiraahdaa qalabka caafimaadka caadiga loo isticmaalo ayaa operationka lagu sameeyo waxyaabahaas oo dhan waxa la yiraahdaa waa medical equipment waa qalabka caafimaadka dangerous marka qatarada lagu kaasi waxyaabaha positive-ka waxyaabaha wanaagsan loo isticmaalo waxyaabaha ama dhibaatooyinka laga kulmi karo qatarada maxay tahay dangerous qatarada gamma rays
gamma raysku ama falaaraha gamma kaas waxay sababaan cell damage dhaawac dhanka unugga ah ayay sababaan. And can cause waxay kala sababi karaan a variety of cancers kansaro kala duwan way sababi karaan. They cause waxay sababaan ayagu mutations isbedelo in growing tissues nudaha tissue-ga koraya isbedel inuu ku dhaco. So unborn babies sadartay caruurta aanan dhalin are especially si qaas ah ayay vulnerable si qaas ugu nugul yihiin. Waa sababta loo yiraahdo hablaha uurka leh iyo laga ilaaliyo waxyaabahan radioactive oo x-ray oo kale aad u daciifsan tahay x-ray laakiin hablaha uurka leh looma ogala sababta canuga yar uma adkeysan karo iyagu aad buu ugu nugul yahay. Okay, waxaan meeshan ka sii galeynaa x-ray maxaa la yiraahdaa hadda waxaan ka soo baxnay gamma ray x-ray aan galeynaa iyadana. x-ray isagu waa falaaraha aan la aqoon xarafka x waxaan ku soo baranay xisaabta unknown number inuu yahay. Hadda waa unknown lama yaqaan falaare meesha ka imaadeen aan la aqoonina waxa la yiraahdaa x-rays. x-raygu nin la yiraahdo Röntgen ayaa 1885 maruu baaritaan ku hayay ama uu baxsinayay cathode rays falaaraha cathode-ka oo cathode waan gaari doonaa arki doonaa. asagoo baxthi ku wada cathode rays-ka ayaa wuxuu arkay falaaro uu aqoon waay meesha ka imaadeen saa darteeda wuxuu isaga bixiyay x-rays. x-ray marka waa raajada caadiga ah aan isticmaalno meelaha jaban si looga ogaado x-ray baa loo yaqaanaa. x-raygu haddaan sawirkan wax yar ka sharaxno oo x-rayga ah waxaa jiro cathode iyo anode meel qorantada u jeedaan. cathode-ka falaara ayaa ka soo baxa oo electrons la yiraahdo electrona ka soo baxa cathode-ka yani cathode-ka baa la kululeynaa aad baa loo kululeynaa markii la kululeeyo electrona bay soo deynaysaa electronadii cathode-ka isagu waa negative electrona buu soo deynayaa electronada uu soo deeyo wuxuu ku dhacayaa anode-ka oo ah positive amaba waxa la yiraahdo togane. cathode-kan waa togane anode-kan waa togane yani positive iyo negative ma laga wadaa. cathode-ka marka negative ah electrona soo deynayaa wuxuu electronadii si toos ah ugu dhacayaan u target gareynayaan anode-ka. marka anode-ka ku dhacaan anode-ka isagu wuu aruurinayaa anode-ka gadaal waxa kaga dhigan maado copper ah oo ka ilaalisa inuu sheegi. marka anode-kaasi waxay sameynaysaa iyadu way markay dhuuqdo way soo daynaysaa laakiin waxay soo daynaysaa qaab ah x-ray ay soo daynaysaa. waa kana falaarahan marka u jeedo cathode-ka ah waxay ku dhacayaan anode-ka falaara ka soo baxa waa x-ray. marka cathode-kan anode-kan falaaraha uu soo deynayo ma ahan awoodii hore markii falaaraha ay u imaanayeen electronada u imaanayeen kala ma ahan 99.5 aan iska dhaho intaas oo kale dib ayaa waa la baabi'ina waxaa soo baxay bis qiyaastii 0.5 wax la eg oo la yiraahdo x-ray. marka shucaacaas yar ayaa bini'aadanka lagu sii deeyaa si uu xaaladahay loo arko meelaha jabniinka waxa uu ka jiro. marka hadaan sii sharaxno meeshan glass tube leeyahay waa tubada yar meesha metal shielding window-ga waa meesha ay ka soo baxaan falaaraha qofka markii la sawirayo ama meesha la geeyo sawir baa ku dhacaya laakiin saameyn u yeelanaysa waa la dareemaya yani feeraha ay sawiraysaa. okay aan caadi u sii sharaxno marka qoraalka x-rays maxaa la yiraahdaa. x-rays waxay yihiin very high frequency electromagnetic waves waa electromagnetic waves waa hir birlabdanabeed oo aad u sareeyo rakaadkiisa of wavelength hirbaaciisana uu yahay 10 to the power of -10 meter hirbaaciisa ama lamdihiisa. and carry wuxuuna qaadaa a lot of energy tamar fara badan buu qaadaa. they will pass through waxay dhaxmari doonaan ama ay dhaxmari karaan baan iska dhaho most substance waxyaabaha intooda badan way dhaxmari karaan iyada. and this makes tani waxay ka dhigtaa dam ayaga useful mid faa'iido u leh in medicine qolaha caafimaadka and industry iyo kuwa warshadaha to see say u arkaan inside things shayada dhexdooda.
مثلا caafimaadka kale si ay arkaan qofkan bini'aadanka ah lafta gudaha ku jirta inay jabsan tahay iyo in kale si u ogaadaan waxay u baahan yihiin x-rays x-rayska are given of waxa soo saara by stars xidigaha when we use markaan isticmaaleyno x-rays markaan raajada isticmaaleyno we make them waxaan ka dhigaynaa by firing anigoo ku dhufanayna sawirkii korbo sharaxay si fiican u dhigas by firing anigoo tuurayna aan dhahno anigoo by firing idoo la tuurayo a beam of electrons electrono koox ah beam of electrons electrono koox ah at a target anigoo ku dhufanayna targetka waa kana marka sawirkan u laabano maxaa waaye beam of electrons waa kana kaasoo maxaa soo baxay beam of electrons falaaro isla wada socda targetkana waa anodka anagoo ku dhufanayna anodka anagoo ku dhufanayna okay meeshaan marayna marka when we use markaan isticmaaleyno x-rays markaan x-rays isticmaaleyno we make them waxaan ka dhigaynaa by firing anigoo ka tuurayna ama ku tuurayna a beam of electrons electrono koox ah at a target anigoo ku dhufanayna targetka oo anodka loola jeedo if we fire hadaan ganno the electrono hadaan ganno with enough energy kuwaasoo haysta tamar ku filan x-rayda falaaraha aan la aqoonin will be produced waxa soo bixi doona x-ray falaaraha la aqoonina soo baxay waa goorma waa hadii electrono ku filan aan ku turno waxa soo bixi doona x-ray electronada waxay ku dhici doonaan anodka markuu nuugana dib wuxuu soo deyn doonaa x-rays sometimes mararka qaar doctorka will give a patientka ama bukaanka wuxuu siiyaa maada la yiraahdo barium meal cuno barium la yiraahdo which is taasoo ah a drink cabitaan oo of barium sulfate waa maado this will absorb tani waxay dhuuqi doontaa ama inuugi doontaa x-rays falaaraha aan la garanayn oo raajada and so this will absorb tani waxaa nuugi doonaa x-rays and so the patient's intestines bukaanka mindhicirintiisa will show up waxay u muuqan doontaa clearly mid u nadiif ah on x-ray image humaaga ama muuqaalka in la arko la rabo x-rayga yani maadadan barium mealka la yiraahdo waa cuno oo maada barium ay ku jirto oo nadiifin u sameynayso si markii sawir loo soo qaado loo arko jirka meelihiisa the intensity italka of x-rays ee raajada depends on waxay ku xiran tahay number of electrons numberada electronka hitting the target ee ku dhacda targetka which in turn depends on taasoo ku xiran iyadana on the operating voltage dabka la soo deeyo way isku xiran yihiin waxay marka kood ku xiran tahay electronada baxay waxay ku xiran yihiin voltage inta voltage korontada markaad ku xirto dabka inta voltage aad ku xirtid aad yani ku sii deysid waxa dhalanaya electrono waxay leeyihiin adiga voltage ka sii deysid electronadana markii ku dhacaan anodka waxay ku xiran tahay x-rayga soo bixi doona inta electron ku deysid sadarteeda voltage ka koodi ku deysid electronada ay soo saari doonaan iyo x-rayga ay soo saari doonaan way isku xiran yihiin voltage ka daa badiso waxa soo bixi doona electrono badan kadibna x-ray fiican ba soo bixi doonta hadaa yareysana waa cagsi okay soft x-rays raajada qafiifka ama fudud half waxay leedahay low penetrating power awood duleelin erey penetrating shay markuu dusaya la yiraahdaa مثلا x-rayga dadka way dhex dustaa laakiin ma dareemayso meel ka ma jeexdo meel ka aan fiiqdo saasay taan way ku dhex dustaa oo markii ku dhex dusta jirkaada wax ka soo sawirtaaba marka taas penetrate la yiraahdaa waa low penetrating power waxay leedahay awood duleelin oo low ah oo yar oo daciif ah ana produced by waxaana soo saara relatively low voltage waxay la xiriirtaa marka soo saaraysa maxaa waaye voltage-ki adiga adeys markuu yar yahay the voltage-ka waa sidaan soo sheegnayba voltage-ka yar hadaa ku deysid electroni yar ayuu meesha ka baxaya electronadii markay ku dhacaan anode-kana waxa ku soo bixi doona low x-ray ama soft x-ray fudud ayaa soo baxaya taa wuxuu ahay soft x-ray waan soo sheegnay hard x-ray maxaa waaye hard x-ray markii raaja adag half wuxuu leeyahay high penetrating power awood duleelin ama dusid
oo maxaa high sare produced by waxa soo saar marka high voltage badan ayaa soo saaraya marka maxay ku xiran tahay marka aad dareemi kartaa dabka ku xiran tahay dabki aad ku deysid cathode-ka dab badan hadaa ku deysid wuxuu qaadi doonaa electrono badan wuxuu ku dhufi doonaa anode-ka oo positive ka ah anode-kana wuxuu soo saari doonaa x-ray badan haddii mid yar oo low ah ku dhufato cathode-ka ama negative-ka cathode-ka wax la yiraahdo ama negative-ka hadaa ku dhufatid isaga wuxuu qaadi doonaa electrono wuxuu ku dhufan doonaa heat-ka يعني waxaan rabaa anode-kan wuxuu soo saari doonaa x-ray daciif ah okay x-rays-ka marka raajada ay used for maxaa loo isticmaalaa uses-kan baranayna hadana waxaa loo isticmaalaa locating bone fracture locating in la meeleeyo in la ogaado meesha ku taalo bone fracture lafta jabtay lafaha kuwa burburay ee lafaha jabka caadiga ah meesha ku taal in lagu ogaado waxyaabaha loo isticmaalay kamid tahay destroying in lagu burburiyo cancer cells unugyada kansarka oo waxaan soo sheegnay waxay dishaa unugyada kansarka dishaaraan soo dhahnay locating in la ogaado meesha ku taalo internal imperfections ciladaha gudaha ah in welded joints and castings kuwaasoo isku keenaya dhalaalinayana jointska yani jointyadii kala tagay inay isku keenaan eena alxamaan ereyga welded isku keenid waay and casting inay alxanto dhalaalis jointska joint maxaa la yiraahdaa yani meelahan la laabatada iyo waxyaabaha joint la yiraahdaa studying in la baaro ama la ogaado structural and crystal structures qaab dhismeedka adag ama solidka ah in la baaro wax shanaad loo isticmaalo waxa waaye lower energy tamarta yar x-rays falaaraha x-rayska don't pass through ma gudbi karaan tissue nudaha as easily si fudud ma gudbi karaan and can be used waxaana loo isticmaali karaa to scan in lagu sawiro soft areas meelaha jilcan sida the brain maskaxda kale la saari karaa laakiin meelaha adag iyadu kuma gudbi karto number 6 airport security checks hubinta amaba amniga elaboorada in lagu hubiyo inay ka qayb qaadato amniga elaboorada waa loo isticmaalaa x-rays precautions when using x-rays la talin ama taxadirid ka taxadirka laga taxadiraayo maxaa waaye when using marka la isticmaalayo x-rays raajada ama adiga isticmaalo adiga raaji soo saar meel ka jabta saad u ogaato ama dhakhtarka laftirkiisa la talintooda marka minimize yaray the exposure time waqtiga aad ku dhex jirto as much as possible sida ugu macquulsan ee ugu badan isku day intaad ka maarmi kartid inaad raajo ka maaranto sababtoo ah dib bay ku keenaysaa iyadu waayo jirkaada way ka dhex dustaa waxa laga yaabaa inay cancer kugu abuurto qodobka labaad workers exposed shaqaalayaasha ku dhex jira to x-rays raajada shaqaalayaasha ku dhex jira shaqeynaya should always wear mar waliba inay xirtaan protective clothing dhar difaac loo tirigalay waa jir dadka raajada ka shaqeeya waa inay xirtaan ayagana si ay ugu badbaadaan shucaaca sababtoo shucaaca isagu dad baa lagu dilaaba halistiisa aad buu halis u leeyahay dangers of x-rays qatarada ka imaan kara maxay marka si qataradan loo badbaado waa la talintaas kore waxa lagu soo siiyay qataradan hadda soo socday si aad ugu badbaado midka koobaad ee qataradiisa waxa kamid ah kill waxay dilayaan living cells unugyada nool dhan when overexposed markii wax badan lagu dhex jiro ama dhakhtar ahaa ama qofka la baarayo noqo hadaa in badan ku dhex jirtid unugyadaasi way dhimanayaan number 2 interfering with gene structure waxay dhaxgal ama ishartaag carqaladayn waxay ku sameynayaan gene structure qaab dhismeedka hindisida oo waxa laga yaabaa qofka مثلا kala dhakhtarka in badan ku dhex jira in jinkiisa dhaxalkiisa ilmaha oo dhali doona inay ilma nooc kala noqdaan مثلا cunug curyaan ah waxyaabo kale ay soo baxaan yani gene structure kaasi ayuu saameeyaa inta inuu joogo waxaan ka sii balaabi doonaa hadii la yiraahdo ultraviolet 10 ka xiga insha Allah